عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي وفرح خانو جانا كدامان السادة لصعودها وفرح خانو جانال مركو وادي برلا وادي مرس تحاد وادي سلاني سودو وادا سحاب تخاليقا يكوحنان جانا لفرح خانو ما توحان كهل دي دونا برنامج أنا غو مقع داري هرماري نفت هذا كروقات نفت هذا واحد نقول له هذا يكو حيران تهي بليز شانل كهذا كو عصوب تهي لايك كومن يشير يسبسكرايب أي عند الله نهي وحن كهل لنا ما أنت برنامج كنوا هرماري نفت هذا قفك على الله يا الله يحي هرماري نفت هذا وهذه حتى هذه يدعونا يا هذين كلها الله يا سيدان نفت هذا كو هرماري نهي وين أنا ذكو dadka dhageysan wax alaalo waxay ku leeyihiin wixii wanaaga aad maqashid waa la qaataa adiga ku anfacaya laakiin wixii xun waa inaad soo tagto waay adiga ku dhaawacayaan awooddaad hoos u dhigayaan wax hadaad noqon lahayd ma noqonaysid ma ogtahay waliba dadka soomaalidu inay ku waali karaan haa way ku waali karaan waay waxay ku waali karaan hadday xataa kugu celiyaan shan qof ku dhahaan wadwaalanta هذا حتى سويدين نصدق هذا إحنا قلنا صدق يا ولد والنت مر كان وين النفط هذا كرو قاعدة أوذي يلا تا وح ولد وقولها هو تاس يكو قولوا سكر تا هم يكسر لي ذا عينا تدها كلات شن هذا النفط هذا بس تا وادي هذا النفط هذا بس كلات شو وايو نفط هذا حكسين نسوي حيرون تا عموحي سحة ذا القمر كريست مر كا بليز نفط هذا هرمري waxaan kala halkan ugu duceynaynaa maanta laga qaatay aydoono afar ciyaar inay yihiin oo maleenaya Soomaali community gana waxa lay hala caawiye gabadha labadu mar caawinayeen afar ciyaar laga qaatay ya gabadha sasu galay Soomaali waa idinka dawa idinka daawanaya kulligal daawanayaan kuwi sasu galay gabadhi waxa leh waa walaan tahay sidana tahay kana tahay kana tahay cadaanka loo gudbiyo reer sheekadeedii ciyaarkeedii afar ciyaar sasu laga qaatay walaa mi soo riwaan ka xumay Soomaali la saas ku gashaan Soomaali community gana waxaan leeyahay ha caawiyaan dadkooda walaalahood waxa u qabtaan waayo adduunka wax isku yaqra waxa la sumaha gabadha loo soo duceeyo afartada ciyaar laga qaatay waa hooyo waa dareemi kartaa xanuunka ciyaalkaaga laga qaatay walaalkaa ka soo qaad walaalada kula dhashay laga qaatay maxaa dareemisaa xanuun aad iyo aad fara badan marka gabadha Soomaaliyeed oo dhan way ka xumaatay runtii markaan kugu sheegay qof walba oo Soomaali ah oo damiir leh wuu ka xumaaday in ilmaha laga qaato in adigu caafimaad aad qabto inta hadda aan kula sheekaysanahay caafimaad baad qabtaa waad fiican tahay balaayo ma qabtid in lagu dhaho way waalan tahay gabadhii taasna horta waa ayaan darro ilmihii baa ka maqan adigii baa xanuun lagu sheegay anigu taladaasna soo dejiyay sidee rabtaa sida adigu niyadaada ay ku kalsoon tahay ii sheeg anu waxa rabeed meeda kala baxo magaalada ka barxa aniga farteeda la saaro oo ku noqdo wadankeeda way ahaan qolo cadaan ah taas oo iska dhaadhici ilmihii qolo cadaan bay gacanta ugu jiraan adigii waxaad u baahan tahay ilmahaas maaho ilmihii jidkii lagu soo ciyo diyaar ma u tahay jidkii aan u mari lahayn ilmaha inaan ku soo qaadano diyaar ma tahay inaan ila shaqaysid anigu masha allah waad mahadsantahay habareer thank you oo mahadsantahay thank you marka waxaan sameynaynaa kooshii yar mu tahtaas anan meeda habareer u fahay caawin inta sabani tan waa awood ya meme suk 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 tus suk ah arkan si ula dhaqmeen ilmeeda yar suk suk marka waxaan leeyahay hal is caawin ya kuun joy kaaba ku ciyaar ka qaado sidii jib jireen ayaa nasib darka ma baqashada gariirka marka arkay ii soo gala ayaa marka arkay maadigu hadabay ayaa sokor cun jiray ma aadan gariirtay laakiin nasiib darro waa sanay maantay waa kale waxaad ku jirtaa far fiicanaad habar macaan ku jirta oo ku leeleeg baan qabnaa ma garatayaa weligay maslaynin meeda waanta waa laga qaadanayaa baxa ku noqonaya soo noqonayin waa soo noqonayin waa soo noqonayin insha allah gabadh adag maaha wallahi gabadh adag maaha waa kuu soo noqonaga oo isiinan hooy macaan waa ku duwaynaaye يا وكوسون قناه يرمها إن شاء الله إن شاء الله بس حتى الصومالي باهي سو جعان صومالي بيكو جيران الحمد لله هدينا يسجعان كلا يسكو جيرانو
واحد أفكس يسام أفكس هاي اللي جوا كمان الهاين وأوي سأكل ببرارون صار حاجة فلسطين ترى شارع يعدي سد ما تحدون شارع ما توقع طن كمان أذق نقضين ما تكو كرستة قد نقنيسة يلا عاوية بس ديار هدا دون نقطة قد نقنيسة إن شاء الله إن شاء الله هو نقنيسة نقنيسة صورة يبقص قص ليه نقنيسة صورة يقولي قص العجري قد نقنيسة معنا معه قد نقنيسة إن شاء الله نوري وأن كودي جرنا تي قص الشيء تي كل هذا وعلن تاعي الماء وذلين نهاي يا وأن كودي جرنا نبقى هوي معاني يا أوكي مالي ساس وايد حاسس إن ماذا إنك بدت عدو إن ماذا إنك بدت ينعبك إنك بدت إكل سعرده إنك برت إكل صاع إنك برت كبري ولا باتين شنو ترى ساسي وينسى بقول أنا هلو سودعيو سمال كمينس كنا هعويان labaatan jir ama loo ilaatan jir kama badna dadii raxta aad buu niyad jabsaneed aad buu ooyeysay wan arkay anuu life aan arkay maadu la soo gudid mar ay caawinay wadanka looga imaadeen marka halka